وحان مدحوينها كرادي قلينا يا مارين دوي شروينيه حسبي كبكولميه أنا قو كحد ليا بان سو مقعد بو كل أحدي مدحوينها وحان هذا وقام هاد علينا يا مرة بعد أنه تاكر هذه قلينا يا رك أنو يسكو حرانا هاي بان وذ هذي هذا الكم بيجي هذا هو انتو افكار انتو هو كان وكتشروا اي امانيه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما مرت شرف تقييمها بدل مدشا كسو قايم كشيء مدنيالية مروي باء وقوم ذي هي مدحوينيه اللي هوري مدن الداهر Riyaale Kaahin iyo marwadiisa siyaasiyiinta waaweyn madaxda xisbiyada xubnaha wasiirada salaadiinta iyo siyaasiyiinta faraha badan ee madasha jooga musharaxa xisbiga wadani dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay la tahay goor gaaban hadalkeedna gaaban munaasibadani waa munaasibad ujeedadeedu aanay mugdi ku jirin oo ay caddahay waxa weeye waa arrimo sharafeed lagu maamuusay madaxweynaheennii hore madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa innagana aynu la soo xoojinay innagoo u qabna niyad sami iyo wanaag maamuus iyo milgabadeenna uu inagu leeyahay mas-uuliyiinta qaranku iyo madaxdeennu qarankani wuxuu ku dhisan yahay qaran la wada leeyahay weeye waana qori isu dhiib maalinba ninbaa xilka haya kuwa dhintay iyo inta noolba shan madaxweyne ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland soo maray madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii saddexaad ee qarankan mar maamuus buu inaga mudan yahay waxaa dawa in la yidhaahdo madaxweyne xataa maaha madaxweynihii hore maamuus ku leeyahay waa madaxweyne dunidu saasaa loo isticmaalaa mar labaadka madaxweynahani taariikh fiican buu inagu dhex leeyahay in aynu kaga masuugno kaga bakhaylana maaha siyaasiyiintu dhaqanka aynu iminka yeelana waxaa ka mid ah inaynu taariikhda iska dafirro ummadaha goobtii taariikhda iskama dafiraan waa loolamaynaa waynu kala aragti duwannahay laakiin waynu inu isu qiraa wixii taariikha ee wanaagsan wixii dhaliilana waa la sheegayaa qof suxul iyo muri ma jiro nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye saxaabadii fadliga badnayd ee ifka jannada loogu bushaariyey baa dhaliil aan lahayn abuubakar iyo cumar iyo cali iyo cusmaan عثمان بن عفان أيا لا دليل أي نقولي لي سقو مال عبد الله بن عمر كعبة مريا أيو نقولي عبد الله يو عثمان أمير المؤمنين تا أيو لي سو مر خاتي كم تهيد إنه عثمان بدر آن صو حاضرين مركز يقول ها مركز يقول مر خاتي ما كتهاي إنه أحد نقال كي عرر عثمان أكوي نقال كده بركي تجديه يقول ها مرخاتي ما كانت هاي إنه بيعة العقبة ما لنتي فتح المكة آنو جعان ديبين والنبي قال جعان تيسا جعان تيسو سارين بركز يقول ها يقول حول الله أكبر يعني وحي قبي دود كل ليلة يبقى أخرى دبر كتشين وركالي موكويد عثمان بدر موكم مغنع وانكو شيقي ياي وحا قلنا حدا يوردي ينتي رسولك way bugto sakaraad bay ahayd nebigaa fasaxay wuxuu ku yidhi waxaad leedahay ajarka reer ahlu bader sahmigiisana waad leedahay maalintii wixidna dhabar ku jeediyey ilaahay baa dad badan baa dhabarka jeediyey muslimiintuba way jabeenoo ilaahay baa yidhi walaqad cafa allaahu ilaahay baa cafiyey taana markhaatanka maalintii baycatulcaqabana waan kuu sheegayaa nebigaa erga ugu dirtay maka nin qurayshiya buu ahaa nin daamuu diruu waayey مركو بيعدي لما يلوه قعنتي عثمان واتن لبدي سنك معوض بيسا صار ورنك الدليل سواء كسوي
waxaan uga socdaa daahir taariikh wanaagsan buu leeyahay oo fiican hoggaamiyuhuna waa inuu wanaagiisu ka bataa xumaantiisa nebi maxamed wuxuu yidhi qofka 40 sano gaadha ee xumihii wanaagiisu khayrkiisu sharkiisa ka badan waayo naar meel ha ka yeesho waa dee hoggaamiye wanaagsan buu ahaa sifooyin fiican leh dunta dadka wanaagsani duntoodu isma bedesho nabiyullaahi yuusuf ayaa isaga oo jeelka ku jira raggii la xidhnaa waxay yidhi innaa naraaka min almuxsiniin kuwa wanaagsan baanu ku aragnaa isagoo masar khasadaheeda hayana walaaladii waxay ku yidhaahdeen kuwa wana innaa naraaka min almuxsiniin nebi yuusuf isma bedeli alwaqtu laa yuqayiru alashkhaas bal yudhiru xaqiiqatahum waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo madaxweyne daahir riyaale madaxweyne dul badan buu ahaa waxaan madaxweynaha ka raali gelinayaa maalin dhoweyn shirweynihii xisbiga kulmiye anigoo ka hadlaya baan soo magac dhibo ku leexday madaxweynaha waxaan aad uga mahad celinayaa mar labaad anoo taa ka raali gelinayaa rag aanu isku xirannahay baan wada hadlay hadalkun baa iga siibtay hadalkuna waa la yidhi intuu afkaas intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay falaathatun laa tacuud saddex ma soo noqoto baa la yidhi kalimatun idan dalaqat kelmadii hadday kaa baxdo ma soo noqdo wasahmun idaa rumiya leebna haddii la gano ma soo noqdo wazamanun idaa mata waqtina hadduu tago ma soo noqdo waxaan leeyahay aad baan ugaga mahad celinayaa halkan nin jooga waryaabaad madaxweyne daahir waraystay wuxuu ka waraystay hadalladii meesha laga soo qaaday hadalkii maxamuud xaashi ku yidhi ka waran buu ku yidhi maxamuudu jawaabi maayo maxamuudu jawaabi maayo waa nin odaya wanaag badan baa naga dhexeeya madaxweyne daahir riyaale kaahin hoggaamintiisay muujinaysaa hadduu nin fudud yahay ama cadho badan ama dee waxa weeyaan dee uu afku furan lahaa waxa naga dhexeeyey iyo wanaagyada kale ayuu qiimeeyey iyo dadnimadaydii kale dibna wuu iiga turay wuxuu odhanaa wuxuu yidhi maxamuud waxba odhan maayo wanaag badanoo kalaan ku ogahay anigana ilamu hadlin buu yidhi aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiinba waad mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed